baixo e espaço. Adesso baixo e gay. Ma in heo halka kukuron leda. Wadu madi wisti chaybi liya. Waxa muhiim ah qofku sidoo kale tuuray inay dib u yaqaano gacanta. Oh! Guriga fuli wuxuu odayga. Halkan ka soo bilaabo halka. Halkan ku xigsiiyay marka dambana. Marka. Heer gidki inta heer bay jirtay. Intaas ma jirtay. Marka midaas iyadu cid xirkay qabatay. Tani way ku dhawaatay. Marka ku celcelintu waa guusha walaashay.